asxaabta ay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarii kabtii karintaan ka dhigno war waa la yaabay maalinku chelsea waa nimanka cumamadoodu la haysan kari city iyo liverpool habeen kuma fiicna manchester united is back city is catcher ciyaarii kala dhacay min real min munchen min finish min simeone iyo ciyaaraha kale oo dhigi doona saaxiibyal subscribe-ka nagu cumamado yaa ku channel ku cusub halka ugu jiray share kii laakiin sidii faa'iido ka ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qaadanaya ascuni.com macmiil haddii aad tahay arday danaynayeen wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda Ascuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jowhar Baydhabo iyo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.ascuni.com ka dhigo Ascuni.com wehelkaaga Turkiga balwa kayo habeenka weynaba soo dhamaaday manchester united baan soo sugeynay iyo ciyaarii kale manchester baan sugeynay habeenka iyagu baan badiyay oo ku badiyay 3 gool ya habeenku way aragintaba ciyaarayo cavani iyo waxa habeenka ku jiray ciyaarta oo yaani qayb way ka qaatay cristiano ronaldo xitaa bruno fernandes in habeenku caadi maan u hayn cristiano ayaa gool fantastic ku bilaabay kubad cirka ku jirta allah ninka odaygu yaa qayb meesha laga rabo imaanaya ka war kubad la soo laaday inta la soo diyaari baa lagu dharbaaxay ka war ronaldo ya marnaba ka shakin waliga min is gool wuxuu ka dhigayay gool gool buu ka dhigayay odaga runtiyo master lama joojiye ayaa gool ku bilaabay kadibna isaga ayaa caawiyay goolka labaad ciyaarta uusiyay matadorku siiyay cavani illa rashford oo ciyaarta lagu soo turayo madax soo cadaystay baan arkay nin bogba ag jooga madaxiisa ficnaana ya nin bogba la joogo oo madaxiisa shaqul aan ka dhacay bicla madaxa inta loo xiiraa la shaqulaynaayo deb la marinaayo kambalow marka dhib problem ma laha bogbu la joogaa ninkii baana midka saddexaad ku tuurtayo yaa saddex gool bay manchester ku badiyeen cristiano habeenku waa laga yaabayo adigu markii la bedelay wuxuu yiri mid qanaad tababara markii la bedelay adigu laba gool mar gool uu caawiyay gool uu dhalay moogtaabeen buu u qaatay adigu runtii caawo kale uu waraagu kuma kici lahayn moogta markaas la bedelo runtii laakiin soldier saas u tahay hata wuxuu dhahay waraa ronaldo iyo ciimaamad yaa qay ara adigu caawada waa qasul gariiraya soldier ninkii ahaa waa qasul gariiraya ninkii habeenku shaqadiis waa la badbaaday el sakiko kulanka casilada buu ahaa kulanka moogtaay labada tababar xaaladoodu waa calis bay ahayd gaar ahaan soldier kan kulan qudhiisa in la ciirin karo waa laga yaaba ar aan dhalaa curatay manchester tan soo arkay ciimadooda habeenku laba haysa kariire united is back aan dhalaa waa curatay habeenko yaa wariyaha odayaa leeyahay ilmaynina ilmaha yaqa u kaadiya odayaal baad haysataan yacni ronaldo iyo cavani baad haystaan ronaldo iyo cavani gool ku taagan gool helaysa macnaha cavani balas ronaldo equal gool waa micnaha labada odayo waaye aragiro jawaan jawaan gool haysta weeyaan haddii goolasha soo daro matadorku kaliis bash 4 ilaa 500 mabaray ronaldo 800 gool buu soconaya ragaas baa mataqana la isla ciyaasiirin warneema kooxda laacibin baa ka buuxda mooyaane macalin hagaajiya leelaya mooyaane macalinka xogaa iska yara dhooha mooyaane ninku nimanka waa niman qatar badan cavani gool buu keenay ronaldo gool buu dhaliyay habeenku waa la wada baashaalay runtiyo marka niman iyo odayaashaan ha loo cimamado waa yelada habeenku wayna waaleen marka soldier runtii habeenku casilaad uu ka badbaaday City ashub ku tasho City ashub ku tasho tabaq dan Premier League waxa isla ciyaari doona Manchester United iyo Man City baa isla ciyaari doona ahay marka Man City xilli soo rolaati wayaan libaax qoyo bi saddex moodina reer Man City oo libaax haduu qoyo mucaaradku idinku dhamaan ila hadlaya libaax haduu qoyo adoo bi saddex u maleyn Manchester wali waa koox la yaqaan awoodeedu banaanka taala iska jira cidahan inkaar la iska qaba mooyaane Red Devils waa koox aan u caadi ahayn marka waxaan idin leeyahay hadaba balaayo ku tashitay balaayo hadaba ku tashta hadhowada dhig doonin ee dadkan saashay meel khatar noqdan doona hadaba iska jiray ciday niman kale isbuuc hadaba way ku soo wajahayne ya Arsenal ariga Arsenal wariyahe anagoo xogaa idin ka caafimaad qabno oo si ardana si wadana maad ma taqaana yaani maad nala tirsanaysaan bayraad mugta Real Madrid hadda Arsenal iyo United waa isku dhibco runtii laakiin tumin iyo toddoba dhibcood bay isla leeyihiin Real Arsenal baa maanta markay ciyaartoodu adkaadeen yes bay dhahay maca Ronaldo oo maan ka ooyaan ka sareynaa bay lay ay yiraahdeen mugtay dhibcaan waa isku mid laakiin shafaq yaani Manchester position aad ku jirta Arsenal aad bay ku jiraan laakiin dhibcu waa isku mid marka Arsenal macnaheedu waxay ka mid tahay xariifada Man United bay ka mid tahay waxay rabeen yani Man United waxay ku waxay lahaayeen warcidii waa laga wacina cidii hadda waan ka horeynaa bay lahayn laakiin Man United baa adkaatay isku mid weeyaan dhibcuhu marka waxay leeyeen war Arsenal idinka baxa hadda kabtan idin soo gelinayeen xogaa anagu idinka caafimaad qabnaa baa san wareersane yaa idinka xogaa iska xanuunsan oo iska malaria loo yaal iska ah yaa kala jeedaan anagu xogaa caafimaad qabno Ronaldo wadana xogaa anagu roroon oo wax laga filay u muuqana baa san indhaha ugu tatagan horyaalkaane idinka ma hunguri idin hayay kala jeedaa macnaha marka runtii Varen baa yimaaday no problem ninka hadduu yimaado habeenku waa la xaliyay difaac oo dhanba yaa dad indhaha taagtaagayo magwaay magwaayo caba ninkaana u yimaaday nin jabiiligyo soo qaaday weeyaan adduunyo soo qarabuday waa ninkan hawsha difaaca waa la xaliyo Varen hadduu yimaado maasha problem
maanu jirin ya marka manchester habeen qurux badan bay qaadatay runtii oo ay ku guuleysteen 3 gool marka qosol gariir bay ku jiraan cidaha caawa madaxooda waa dagan yahay ya oli shaqadiisu uu badbaadsanayaayo guusha ay u gaaray waxay ka dhigan tahay hadda inaan wax badan ninka kanu riski ku jirino marka Cristiano Ronaldo ayaana habeenku laga yaabayo waa ninkii ugu daada weynaa ee gool la caawiyo goolna dhaliya Premier League tan iyo Didier Drogba labaduba waxay ku sameeyeen kooxda kubada cagta ee maxalladay Sports bay ku sameeyeen waxa weeyaan Sports waa uu lagu shaqulayaa ka wariya marka odagu habeenka kan gool buu dhaliyay gool buuna caawiyay ciimaamadii Sulaiman uu haysan karin Cristiano Ronaldo kanuna wuxuu ku sameeyay Sports 2004tii Drogba isagoo 36 sano jiray 267 maalmood Ronaldo wuxuu ku sameeyay isla Sports isagoo jiray 36 sano iyo 267 maalmood waa isku wada mid ah hay Tottenhamna waxa waxay goolasho ka dhaliyeen haddana gool bay dhaliyeen marka Cristiano isaguna habeen qurux badan buu qaatay Ronaldo ya marka Solskjaer Man United kooxdiisu hadda iyo Man City hata fiiri Man United ayaa habeenku 3 dhibcood soo qaadatay hadda City 3 dhibcood bay ka dambeeyaan ka war hadda iyagu si gar ah ka war yey ay Manchester waa joogtaa maashe Man United imiga 20 bay leedahay Man City 20 bay leedahay Man United 17 dhibcood bay leedahay marka haday garaacan oo iyagu iska garaacan sidii si garaacan ee Man United waba timaaday marka ka hayay ha walaa ciyaartii isbuuc dambana ciyaar bay tahay City lagu hadii lagu garaaco oo hadana booska laga galo walaa wara ku yaala maradaas ugeed ma saarno marada waa ka dhici doonta marka toobada dambe iyagan garaacin ay leeyihiin waana ka sarmarinay leey iyagu dhanba marka horyaalku meel lama kala jiro waa isku dhawaya runtiyo taasna waa taa marka Red Devil habeen qurux badan bay halka ku qaadatay runtii Rashford isagu kulmada big games ku jecel yahay Liverpool wuxuu ka dhaliyay ugu yaraan 5 gool Chelsea wuxuu ka dhaliyay ugu yaraan 5 iyo 5 Man City 4 buu ka dhaliyay Spurs 4 buu ka dhaliyay Arsenal 2 ka dhaliyay ninka kan waa jecel yahay habeenka weyn ninka ha loo wuco uu garanayay haba iska Ronaldeye laakiin waa nin qatar badan isagu xogaa adduunyo waxa ka dhameeyay inta qaan Ronaldeysa dila macna wariya Ronaldo dabta meeshii maad wax maad uu ruuxad Ronaldeysa meeshii ma yaalaan baniyahow marka waa ka habeenki weyna Red Devil isku adkaatay runtii todobaadka dambana nimanka kaaba wajahayaan habeenka Ronaldo ayaa laga soo calaamadeeyay ciyaartada Cristiano Ronaldo habeen buu ahaa uu habeenka ku baashaalay Sports Fernandes xuddiisu inkastoo 6 ciyaarood gool aan u baxayo laakiin habeenku gool ku caawiyo ninkan waa nin jikatoora Ronaldo lak sidoo yimaaday ninkan waa wareeray maxay ilay ninkan Ronaldo duu arkayba goolashiisa waa dhumeen ninka kan 6 ciyaarood gool aan Man United mar noqon marna Premier League marka wali abaartiisa ku soconaysa 12 gool buu dhaliyay 8na uu caawiyay 20 gool buu ku leeyahay sanada 2012 ciyaaraha kubadda cagta Premier League laakiin Ronaldo oo 5 kulan gool aan noqon lahaa ayaa habeenku iska soo afjaray 4 ciyaarood oo gool aan wuxuu leeyahay Messi umbay marada ka dhacaysa muyaane wuxuu yahay anigu wareerka iska qaadaya Messi hadda 5 ciyaarood gool aan horyaalkaba halka kanu 5 ciyaarood gool aan noqon lahaa laakiin Ronaldo mida uu soo afjaray runtii ya Ronaldo marka 6 ciyaar ugu dambeeyay Spurs uu ku yimaaday 2 isagoo minuut uu ka dhali hal Real Madrid halka Real Madrid uu kaga dhali hal Real kale hadda marka la Real marna minuut buu hadda gool kale kaga dhaliyo marka Spurs aad buu jecel yahay Cristiano Ronaldo oo 19 gool buu kaga dhaliyay tartamada oo dhan waa kooxda Ingiriiska uu goolasha ugu badan ka dhali wayaan Ronaldo waliba Ronaldo waxa jira 5 kooxood oo Premier League uu kaga dhaliyay baa jirta yaani waxa jira kooxo 8 kooxood baa jira kala duwan Ronaldo kaga dhaliyay Premier League 5 gool ee ka badan waa Villa 8 ka dhaliyay Tottenham oo Fulham uu ka dhaliyay 7 Newcastle oo 7 sidoo kale Bolton oo 6 West Ham oo yana 6 Wigan oo 6 Tottenham oo hadda uu kaga dhaliyay Premier League 5 gool tartamada oo waa 19 gool Cristiano Ronaldo marka waa markii 19aad Premier League intuu ciyaar uu ciyaarayo goolna caawiyo goolna dhaliyo Premier League laakiin waa markii 3aad uu ku sameeyay Sports 12 jeer buu sameeyay wiis intuu gool caawiyo goolna dhaliyo ciyaarta yaani uu iska sameeyo ciyaar Premier League laakiin 3 jeer kuwan buu ku sameeyay 12 sano aan u dhaxeeyay Ronaldo caawintiisa ugu horeysa Premier League iyo yaani caawintiisa ugu dambeysa Ronaldo ka sameeyay intaanu ka bixin Premier League iyo tii hadduu uu sameeyay oo ku soo laabashay Premier League uu gool caawiyay runtii 12 sano u dhaxeeyay caawintiisa ugu dambeysa Premier League wuxuu gool ku caawiyay ciyaarta Tottenham ay la ciyaarayeen caawintiisa ugu dambeysa Premier League ku sameeyay Tottenham buu ku caawiyay Esther markuu soo laabtana Esther Tottenham ayuu ku sameeyay caawintiisa ugu horeysana soo laabashadiisa Man United Premier League 12 sano farqaba u dhaxeeyay markuu kan uu jecel yahay Ronaldo baan hadda dhanka caawinta bareejay Premier League Ryan Gary Neville oo isaguna sameeyay 30 caawin marka Ronaldo maxaa lagu caayay uu leeyahay waa ka goolasho aan caawinayee 36 sano uu jiraa iyo 262 maalmood Ronaldo marka Drogban habeenku ka bareejiyay rekordka ah in gool la caawiyo gool aan dhaliyo runtii waliba Ronaldo iyo Cavani habeenku waxay noqdeen waayeelo gool iska caawiya oo Man United u ciyaara Premier League iyagoo 34 sano jiray ka badan ayay is goolasho iska caawiyeen habeenku waxa sida ugu dambeeyay Manchester raga sameeyo odayaal Gags iyo Scholes 2010kii habeenku Manchester waxayna bareen weerarka loo yaqaano BCC maad kala jeeda Bruno Cavani Cristiano
Manchester United habeen ku waan waashay bal ciyaari habeen ka qaybaha kala eegno walle imaamada caawa dad garabka ku haysto war Manchester caawa shuushku iska qaadayno shuushow bax bal ciyaaru kala aanu eegna maalintii maalin yaab loo yahayde walle Manchester United habeen ku madax dagsatay ya ah cid waa imaamateen caawa runtiyo soldier caawa qosul gariiraya maalintii maalin maanu hayn laakiin ya maalintii maalin la yaabay ahayd laakiin Manchester waxay tiraan uu marada waan cishinaya nimankii weynay dhamaanada ka dhacday Manchester City oo kale waa laga badiyay Liverpool oo kale waa kuftay Chelsea ayuu qataatay waa nimankaas ka war arrimankaas ya bar hadaan kuwa ka ku horeeyana Liverpool maalintu laba gool iyo laba gool ee Brighton la dhaaf weeysay niman shaqo rabaan ninka Brighton laba laba dhaaf waay nin shaqo ma ahan iyagu xudhooda hata shaqo rabaan halka Man City laba gool iyo lagu garaacay gurigooda Crystal Palace ba garaacday City waxa weeyaan Crystal Palace Glasgow Palace ay ku wareersan niman shaqo ma ahan ya gurigooda lagu garaacayo ya halka Chelsea laakiin nimankaas niman caadi ma aha waa nimanka saddex gool iyo ku garaacay kooxda kubada cagta Newcastle nima kaasa nima shaqo u diyaara marka Liverpool ku fayso oo ay City laga badinayo Chelsea waa qosul gariiraya waxay leeyahay shaqo marabtiin ya Chelsea sanadkan waa serious wariya iska jira cidaha Chelsea waa niman sanadkan imaamadooda la haysan karin oo aanun caadi ahayn wayan kuwa kaayo ya Chelsea sanadkan shaqo ayaa ka go'aanaya qay dadkaas waxa wayan warsadka DC idinkoo dhahay macnaha kuwan jamli ma qaadayeen Atletico waaye Real waaye arwaatana Zuma geedkan lagu qaado maraya Zuma lagu qaado sanadkan jalabo Iraysi James agolinta taa lagu qaadiray macnaad leedahay warbeegan niman caadi maaha niman shaqo u diyaar wayaan niman ka rutiyo marka maalintay anu waan qabay saaki goor horan arkayay in maalintu marka saaso ka loowada ciyaaro dad ku kufa ciyaarano caayo dad baa kufa ya Manchester kale habeen ku waraaxaysatay qudheeda ya dad baa habeen ku ceenka ka maalin maaha maalinta soo lagu dhagaa marka maalinta isku dhagayay Chelsea waa ka baxsatay runtii laakiin cidahaana waa lagu dhagayo James ayaan hadda ninka Chelsea ugu goolasho badan Premier League xilli ciyaareed karo goolki afraad buu dhaliyay Reece James aan nimanka ugu goolasho badan cidaan ah marka waa niman sanadkan meel u soconaya ya marka ogowna waliba Chelsea sanad ciyaareedkan waxa ka yaabinay difaacyadoodii ayaa laga yaaban yahay difaacyada Chelsea xilli ciyaareedkan Reece James 4 gool Ben Chilwell 3 gool Mason Mount 3 gool Romelu Lukaku 3 gool waysta yaani difaacyada ayaa gool badan ka haystaba wariyahanadi sida Romelu Lukaku kale marka difaacyada waliba labada dambeyd ee James iyo Chilwell 7 gool ayaa leela hayaa waliba James waa ninka goolinta Chelsea oo gaaminaya Premier League wayaan marka waa ka iyadoo Newcastle hadda ay tahay kooxda laba kooxbay tahay Chelsea yaani Newcastle waxa ay ka mid tahay kooxaha wali xilli ciyaareedkan aanu badin bay tahay Premier League marka nimanka ya naga gaarsii ka maraysa arsuuq ya naga gaarsiyo nimanka carbeed waxay raan kooxdii inay dhisaan bay dooreen lacag giliyaan marka Newcastle wali Premier League xilareedka maan wadkan marka waa kaayo Master Jorginho 10 rigoore 10 gool ay Premier League u gaareen 10 kiiste goolne waxay wada hayeen bal wali rigoore waa ninkii ugu horeeyay ee Premier League historyga 10 isku xiga 10 gool isku xiga tartankan kaga dhaliya penalty ninkaas rigoor ku xumaadana ninkaas wawshiisa waa ilaa ka Cidiisi taana marada ka dhacday shaqo may rabaan niman kaayo shaqo ma rabaan niman kaayo nin ay Crystal Palace ay garaaciiso shaqo ma rabiyo ya madax fadlad maba qabaan nimankaas ka war saaxiibow hadii mar gool laga dhaliyo maalinta Ilaahay aruurinay waa macna waa u dhamaata hadii gool laga hormaro caafimaad ee madax fadlad ku qabo ma laha midka 100 milyan waa iska soo shaqulayna asaga shaqul baa adduunka lagu qabsan karayaa he marka City laba gool baa lagu garaacay wariyaha Wolverhampton saha Ronaldo ku noqday ka war Wolverhampton saha ah Ronaldinho ku miisina ka war way ka khalkhalaya maanta mid roos ku qaatay iyo gool uu ka dhaliyo maanta dhan isaga la dagaalayaanba Guardiola kunki 200 ceeb baa ku dhacday oo Premier League gaaray Guardiola hadda marka waxa uu luminaya kulankiisi boqolaadna waa laga badiyay Premier League kulankiisi 200 Premier League waa laga badiyay yaani tiro ciyaaraha uu tirooyinka u buuxsanayo fiiri 200 ciyaarood buu gaaray moogtahay labadiisu kulankiisi 200 guldar uu qaatay maanta kulankiisi 200 Premier League guldar uu qaatay marna Newcastle marna Crystal Palace baa ka soo gaartay runtii shaqo maran nin Newcastle nin ay Crystal Palace garaacayso shaqo marabiyo horyaal marabiyo ninka kaas waliba waxa jira maxaradaay iyadana maxaradaay Man City iyo waxay u ahayd maalin qaraar bay u ahayd runtii waana guldarada ugu horeysa ee ka soo gaareysa gurigeeda waana guldarada ee Premier League ka soo gaareysa wala farasa ayaa gaaray goolkiisa kontonaad ee Premier League waana ciyaartu ugu horeeyay ee maxaliradaay ee Crystal Palace Premier League kota gool u gaaray wayan marka ninka ka waan kuwan ku shaqulay runtii Liverpool iyo waa kaayo barajaha ka gashay laba ciyaariyahan ba yaani
kooxa waxaa jira laba kulanti ku laba laba gool ku soo dhaliyay guriga Liverpool Anfield inuu Brighton xataa ka baxsi wayno Man City baa ku soo dhaliyay salkaas laba gool Brighton laba gool Everton laba gool marka nimankaana waa ku waayo Liverpool hadda waxay unbeaten tahay 9 iyo 5 ciyaar Premier League marka ay qaybta kood gool dhaliyaan iyaga way hoga macnaha unbeaten wayan 8 ciyaar bay adkaadeen 9 jeerna ciyaartoodu waxay ku dhamaatay Brighton ay ku dhamaatay runtii iyo yah waa ka iyo 9 jeerna Brighton bay galeen wali nimankaan oo gool ku hormaray ma laga badin marka waa kaayo Liverpool la waa kaayo shaqo maray maalinta waa ka lagu dhagayo 210 markii 210aad Liverpool inta ay hoggaan ku qabtay ciyaar Premier League laba gool ay ku qabteen qaybtooda ciyaarta weeyar waa markoodi 210aad bay ahayd laakiin waxay markii lixaad oo la kayay ku guldareysanayay inay laba ku hoggaan ku qabtay inay badi kari waayaan waana markii saddexaad waqtiga Jordan Klopp weeyaan Sunderland Newcastle iyo marka kamba marka ciidiyina ilmaha yar ee ku hurku feel laakiin Liverpool iminka 92 gol bay ka dhalayaan 10 ciyaarood oo Premier League xil ciyaareedkan ajeeb bay sanadka ku soconayaan waxyaabaha kale ee habeenka laga soo yaabay Real Madrid way adkaatay iyadoo Vinicius Junior ardayga uu Raheem Sterling sanadkan caafimaad ka muuqanayo cunugan cunug caafimaad buu muuqanaya ya Raheem Sterling ardaygiisa ninka kamida Vinicius Junior labada gol isaga ayaa dhaliyay 9 gol ayuu dhaliyay 14 ciyaarood xil ciyaareedkan uu ciyaaray Vinicius sanadkan caafimaadkiisa lama haysto karo aniga ninkan ee dhaafnimayo warnimayo ninkan ugu duusiga waa ka saara aniga Raheem Sterling ardaydiisa waa ka saara nimayo iga daaya dhibka ninkan arday caafimaad qabo muuqanaya iskuulka dadka caafimaadka qaba Lewandowski iyo Ronaldo iyo Messi dadkaas baan uu geeyay aniga ninkan uma qalma duusigaan iyaga ilaan ka saaraan raba ciday tashiyan wadaayay ninkan ma bix iskuulka ma ka bixiyaa maamadu way standardka naxdiisa lama haysto karo Bayern Munich iyana todobaadkii ayaa arbacadii bay tashan laga dhaliyay shan shadiidkay bay inuu wax ku qaraareen kuway maanta la ciyaaray bay inuu wax kaga badiyaan shan gool ya nimankan iyaga shan dhalin jiray shan marka la tusay ina markooda bay shan soo qoreen Giovanni Simeone wiilka Simeone waa isna nawaalay oo Juventus waa la garaacayo laba gol iyo gol baa lagu garaacay 4 daqiiqo markii ciyaartu maraysay Giovanni Simeone ayaa laba gol ka dhaliyay ma taqaan wiilkan Diego Simeone wiilkiisa oo macna ilma Simeone hata biisa dadku waa dhiba oo dad khataatu wata oo waraabo qaba hagar daama badan jug iyo jangala friid kar iska daldalaya ilmiisa dhibay ilmiis dad ciyaaray way iga yaaya wariyahan buu qaba Simeone qatar badan wiil qatar badan wariyahan buu dhalay war wiilkiisa cunud buu leeyahay waxa uu ku soo dar wuxuu leeyahay aniga uma furnuu leeyahay meesha ilmiga uma furnuu leeyahay yani wiilkiisa waa iyo kambalo waa iyo wuu cumad yaayo maxay igin loo leeyahay waa training iska joogay wiil macnaa Giovanni Simeone hadda uma barnayno waa ninka dhowrsan la soo dhaafay arkayday marka Simeone wiilkiisa baa kuwan u garaacay laba gool buu ka dhaliyay marka Juventus waa oynaysa oo odagii Ronaldo markuu ka baxay kadib inay tagtageen maalmo yar ay caafimaad lagu arkay xogaar Ronaldo kadib waa ku feen marka Giovanni Simeone waa labada gool ka dhaliyay waana wiilka u dhalay aabihi waxa uu soo ciyaari jiray Inter Milan laasi uu soo ciyaari jiray khadka dhexe Juventus buu garaacay guusha aad ugu farxayaan kuwa interoga iyo meelaha kuwa kale qaba halka Veron hadda 6 gool ugu dambeeyay gurigeeda ku dhalisay Serie A waxa wada dhalay Giovanni Simeone ba dhalay runtiyo ya in aadi maaha wuxuu goolashiisa ugu dambeeyay ka dhalay guriga kaga dhalay Lazio Juventus markan uu ka dhalay runtiyo 6 gool ayuu ninkan ku dhaliyay 70 iyo 5 daqiiqo wiilka El Jolo dhalay El Jolito yani Giovanni Simeone wanaan caadiheen marka waa kaayo habeenka iyo ciyaarihii Manchester United nicmadeedu waa tii la haysta kari waaye waariya ciidaha way iska soo qaadeen shuushka Man City ay shub ku tasho ayay ciidaha waa soo laabteen oo ciida caafimaad qabay u muuqanayaan habeenko Manchester ya qaydad wallahi waa koox khatar badan rutiyo habeenku Tottenham waa kala tuureen ciyaarii baan asxaabtay inta ku soo gabagaynaayo waxaan idin leeyahay waar Chelsea sanadkan warka ay soo wadiib ugu yaaweyn ya Champions League ay zoom ku qaadeen iniga hadda dhahay Arjelis wax ma qaadayso dhahayna ajal baa lagu qaadeen ba geedka iska jira ya City shaqo ma rabaan Crystal Palace ay iga badinayso Real aan rabaa yahu gol baa dilo hormar maxay dhaw taagtaagan horta ya war waxa shaqo ma rabaane arrimo kale buu ka daran Brighton kula Anfield aniga igu barajeenaysa horta Ingiriiska ilma jiraan ka warnimayow barnaamijkani waa nagaa saaxiibyal nabadgelyo.